kat. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa beesha Baxsanbuur ee gogoshan bilan ee bilicda leh ee goobta barakeysan ku tacabtay ee dhigtay ee waqtiga iyo taymka reer gelisay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa salaadiinta sifcaaqilada iyo cuqaasha aqoonyahanka waxgaradka haweenka iyo dhallinyarada waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda qaranka ee halka kan joogta ee warkeenna aad iyo aad u duubaysa u tebinaysa waxaa kaloo ku cusub madasha diyaaradahan daroniska ahayna ka duubaya maanta inagoo joogna dooxadii dagaareed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan beelaha shirkan iska leh ee soo ajiibay ee waqtiga geliyey hadday tahay salaadiinta iyo cuqaashooda hadday tahay aqoonyahanka siyaasiyiinta waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa gurbajooga beesha sii Suldaan Siciid mucaarafka ku dhuftay rag iyo haweenba oo waqti dheer geliyey oo tacab geliyey oo shirka kan inuu qabsoomo aad iyo aad isugu hawlay waxaan u mahadnaqayaa cuqaashii iyo salaadiintii iyo aqoonyahankii iyo rag garbeedkii Hargeysa kaga dhawaaqay ee waqtiga geliyaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxaan aad ugu mahadnaqayaa waladii ugu horreysay shir ku dhawaaqda in beesha qabsato oo dhallinyaro ahayd oo waqti dheer burco kaga dhawaaqday ayaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa oo urur halkaa beesha u joogay ahaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan filayaa shirka kani inuu qabsoomay inuu waqtigiisii qabsoomay inuu shirka kani noqon doono shir Soomaaliland wax u tara mandaqada wax u tara ummadda gobolka iyo gobollada kale ee Soomaaliland iyo wada noolaanshaha iyo nabadgelyada iyo horumarka intaba wax ka tara waxaan aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda Soomaaliland oo sahashay isu socodka waddada haddaanay samaynin ninkii saaka burco ka soo jarmaaday kama quraacdeen dagaar manay dhacdeen maalmuu soo socon lahaa bini-aadniga qofkaan bini-aadniga u mahadnaqin ilaahay inuu mahadnaqaalay xukuumadda waan uga mahadnaqaynaa hawsha ay qabatay waxaan rajaynayaa shirkani inay cid waliba ka faa'iidi doonto beeluhu ka faa'iidi doonaan siyaasiyiintu ka faa'iidi doonto cidna aanu dhib ku ahayn lagu wada faraxsanaan doono cid walibana haddii allaba leeyahay ay muraadka ilaahayd ka heli doonto beeshuna wixii ay u qabsatay iyo danahay ka lahayd ay ka fuli doonaan insha allahu tacaala si nabadgelyo ah inuu ku dhammaan doono waxaan rajaynayaa maadaama waqti dheer la geliyey howlihiisuna ay iska urursanaayeen inaan waqti badan qaadan doonin aad iyo aad baan u salaamayaa ummaddii faraha badnayd ee ilaa saaka soo dhoweynta iyo wejiga furan iyo farxadda ina ku qaabishay eenaga iyo waftigii la socday aad iyo aad baan u salaamayaa ilaahay idinka abaalmariyo dhammaantiinba ilaahay waxaan ka baryayaa inuu raxmaadka inoo furo inuu inoo shubo inuu mid waasaca ina siiyo ilaahay waxaan ka baryayaa adduunyadii dadka way ka gaabatay ilaahay mid barakaysan oo khayr qabta inuu ina siiyo ilaahay nimcadiisa inuu inoo furo dhulka barakadiisa inoo soo saaro batroolka la doondoonayo aynu helo nimcada aynu helo ictiraafka aynu doonayna aynu ku naaloonayna inta badan helo ilaahay waxaan ka baryaa muraadadeena inaynu aqbalo aad iyo aad baad u salaamatihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu